xarumaha shirkadda Home Petroleum waa goobaha ugu mashquulka badan ee dadweynuhu ay ka qaataan shidaalka. Kaarka shidaalka waxaan ka qaataa goob kasta iyo gobol kasta Home Petroleum. Kaarka shidaalka ee Home Petroleum waxa kale oo ku iibsada gaasta aynu cuntada ku karsano. waxaan kaarka shidaalka ee Home ku helaa dibac bilaash ah oo igu hurra marka soo aan isticmaalo kaarkaygan bil kasta. Kaarka shidaalka Home waxa uu iga caawiyaa inaan ogaado kharashaadka bishii ku baxaya shidaalka. waxaan shidaalka baabuurkayga u isticmaalaa kaarka Home Petroleum. isla kaarkaygan shidaalka ayaa waxaan ku iibsaday saliidda baabuurta ee Home Petroleum. kaarkayga shidaalka ee Home Petroleum waxaan lacagta kaga dhex shutaa ii dahabtayda anigoo gurigayga jooga. kaarkayga shidaalka ee Home Petroleum waxaan lacag la'aan ugu helaa maydhista gaadhigayga. anagu shirkad ahaan waxaan ku qaadanaa shidaalka kaarka Home Petroleum. wixii kale waa hambiye huube, horseedka shidaalku waa Home. haddaba macmiil adiguna isticmaal kaarka shidaalka ee Home Petroleum adigoo ka helaya dhammaan xarumaha shirkadda ee ku yaala magaalo kasta.